ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel walay joogaanba waxaan leeyahay waa tiin xudunta iyo xooga qarankani ku fadhiyo ku jiro ee ku dhisan yahay laantina aanu qaranku jiri lahayn waa tiin deyrka ummadani leedahay ciidan weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay isku duubnidiina ismaqalkiina iyo kala dambeyntiina iyo iskaashiga dhexdiina ayaa hantida ugu weyn ee maanta shacabkani aad u hibeyn kartaan taas baana idin faraya taas baana idin kula dardaarmaya waxaan idin ka rajaynayaa inaad ahaataan uliya diirkeed taasaan ku diirsanaynaa taasaanu shacabka Soomaaliland idinka filaya waayahay bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelad caalamka kaga socotaanba waa idaacaddeennii gelin hore ubaxle media 24 waana xaruntiisii magaalada birmingham maalinta waa isniin waana 26-ka bisha 8-aad sanadka 2024 soo dhowaada meelad caalamka igala socotaanba waxaa daawateen musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani dr عبد الرحمن محمد عبد الله او هدلي او اللي بارمها عيدا كقرن كجمهورية السومالان كهدلي ايام ان بوحة السعودي مسؤولين ما قاعد احس بقى وداني كو هدلي او قول ريو قدوميها احس بقى وداني حرت على حاجة حسن حق هيها خضر لابد بوحة اي سي فولحن او شعبك iyo bulshada reer Soomaaliland ka calaysiyay uga hadleen arrinta ciidanka hadday ka waantoobi waayeen ka hadalka ciidanka waxay garan waayeen erayo qurux badan ka dhaha waxaana ay sheegeen in aan ciidan qaranba jirin iyaguna ay noqon doonaan kuwa ciidan qaran dhisi doona haddaba arrinkaasi bulshada reer Soomaaliland dhammaan meel ay joogaanba aad iyo aad buu uga calaysiyay waxaana loo arkay hadallow adeegaya weli cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland ee mar walba loo tuhmayay inay nimankani dabada ku hayaan waxaan maanta halkan markii ugu horreysay mahadnaq uga soo jeedinayaa musharaxa xisbiga wadani dr cabdillaahi dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi sida quruxda badan uga hadlay ereyada aad arkayseen waxaa ka mid ahaa ciidanka qaranku waa deyrka ku deyran cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland wadajirkooda quwadooda xooggooda iyo kala amar qaadashadooda ayaa waxa ay dawo u tahay buu yidhi difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aadan markaa uga mahadnaqayna halka ay saaxiibadii lahaayeen nuuxtaanaha ka amar qaadanina hebel kalaha ka amar qaadanina muuse biixaha ka amar qaadanina maanta musharax ciro geesinimo qaran buu muujiyey midka aanu baahnayn arrimaha ciidamada haddaa ka hari weydeen ka aad nabadgelyadiisa ku joogtaan cadowgeeda kaga duwan gudbana waa isaga ka aad ku taxtaxaashinaysaan waa isaga reer wadaniyow siyaasadda meel kale oo dhan ka doondoona baan in badan idinku niri laakiin arrimaha ciidamada iska daaya tuhmo badan baa idinku xeeran ciidankan inaad burburkiisa la kuleyatiin baa idinku xeeran welina inaad ka daba shaqaynaysaan anuu niyadooda jibinaysaanba shacabka reer Soomaaliland u arka laakiin maanta waa uga mahadnaqaynaa musharaxa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo runtii hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dhiirigelin ciidanka u ah oo isku duubnida ciidanka dawow ah oo wadajirka iyo difaaca qaranka dawow ah ayuu yidhi waxaan isran karnaa waqtigan talo badan oo shacabka reer Soomaaliland kaga yimi ciro uu qaatay waxaan soran karnaa waqtigan uu dareemay in dad badan ay lugooyo iyo hagardaamo kula joogaan soomaalida hore waxay u odhan jirtay hiil la eeday baa jiray waxaan umaleya gabigii alla yarxamee hurre iyo islaantii inay ku jirtay hiil la eeday baa jiray haddaad qof walba xambaarato adiga oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan rajo ka qaba inaad hogaamiso
هداد ميت كستو أو داد كصوت وراء حمبارته حمبو هو نغنا يا وعند هذا نكون بابا يا أدينا الجوي كوجي سنة وحن روا وحن دور فشارو هرنا أنا مشرع عشرة تلوين كسي أنا دكت كيلا شلي حتى أنت إذا ما ذكر الله بانكم بدها دكت مشرع عشرة تلو كسي إنه أنت إذا ك سجس إنه ما لو جه الله بانكم بدها أو ما حد نغيا عن قوا إنه تلوين كأنه بحنا قيب كتاي هذا الكيس أو دريمي إن منك حس بيجي سشيء أنا يا أي شعب يكسو شيئين إلا نديين وأنا مركا أنا تعال هاي إنه مر والبا يشكو هاي وحنا واترت أن كاكورس قال واترت ما يو ولوك على أرك تدوية ودي أنا كبير سنة هذا نسكه الله حس بيجي ودني إياه مشرع رعد ما هيو لكن وحن مر والبا دريما إن وددي وحتى أنت تاجر سنعطك كجيه اللي هاللقى تشيدين يو اللقى من يو اللقى اللي حين يو دبتنا جهة وكوكول درهست الله وضو أيان دريما وحن مر والبا دريما ودم قضاء أنا أقول يهي مواد دين خير سومالي لان أو حق ولا دلك لينو هجاميو إن إن بدنا كو حيراني أي لقوي ديس كشغيس إن أنا إدبا هوس إسكوران لكن ما أنت وحيو أكتاها إنو هرتا خضر يحرس بدنا وريك كتبيه waxay ku hadlayeen bulshada la horimaadeena waxba kama jiraan oo ku sheegay aad baan ugu mahadnaqayna bulshada badan oo ka ditsanayna aan arkay cirro uu soo dhaweeyay waa intaas oo uu ka sii badiyo oo u tartan xalaala oo uu bulshada badan ku kasban karo ka kasbado shacabka reer Soomaaliya shacabka reer Soomaaliya hal mid bay ka midaysay ilaalin ta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tixgelinta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo sameeyay qofka ay ka arkaan intii hore way soo dhawaanayaan inuu qaranimadana meel adag ka taagan yahay ciidanka qaranka iyo faragelintiisana uu iska ilaalinayo inuu isku hayo isku ilaaliyo oo waliba ku garabsiyo difaaca qaranka mooyaan inuu maalin walba ila ciidan ma jiro iyo way jabeen iyo ku digashadooda qofka ay u arkaan inuu ku soo celceliyo reer Soomaaliland uma hayaan wax taageera ciro waxaan leeyahay waxaad bilowday wada aan is oran karo waxaad ku kasban kartaa kalsooni dambe oo kuu soo noqota shacab badan oo ka haday waxaan rabaa inaan ku siiyo dhowr tusaale sida looga fogaado qofka xun ee aan wuxuu kugu soo kordhinayaa jirin wuxuu ku yeelan mooyaane si aad u guuleysato haddaad cid walba xambaarato mushkiladeeday leedahay qofka ninka siyaasiga ah waa nin kursi doono oo isagu hungurigiisa wax u doonaya waxa laga yaabaa shacabiyad badan oo cod kugu keenay inaan ahayn laakiin shacabka codka ku siinaya yaa niyadooda lagaa dilin shacabka codka ku siinaya cod bixiyayaasha ereyada dhigahooda damqaya saad uga ilaalin lahayd iyo sida ay qofka ay nicib yihiin uga fogeyn lahayd maanta laga bilaabo ka shaqeyn rajada yeelan kartaa rajadaad way fogaatay bulshada reer Soomaaliland waxay kugu tiirigtay kursigii half kilometerka kuu jiray kun kilometerba kuu jirsaday maantase aad soo jartay maxaa la yidhaahaa half way baad soo jartay oo kugu hambalyeeraya oo ku farxaa ciidanka qaranka inaan la damqin ee la garab istaagan ku farxaa ergidii damqayay inaad ka daba tagtay oo aad kuwii xisbi kula sheeganaya damqay aad hadalkoodii waxba kama jiraan ka dhigtay shacabka reer Soomaaliland musharax way kugu mahadnaqayaan waxaa jirtay waan hadda ka horna mar ka yara hadlay ninka dhukuran ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ahaan jiray waa ragga loo tirinaya inay qarankan isaga iyo gudoomiyahaagu ay iibiyeen waa cabdillaahi waa maxamed cabdillaahi iyo xirse inay wadada qarankani maxaa la yidhaahaa jaaniska ugu furay reer muqdisho raggii ka dambeeyay inay ahaayeen ayay ku calaamadsayeen waad xambaaratay lugooyay kuu geysteen maxaan cabdillaahi muuse biixi mar waa isku reer marna xilligii xisbigii kulmiye
أي موسى بيحي إيه سيلان يو محل الله بكو حوض لوك على سبب بريقا يوضو حكومة دي سرطة وكو حرسو هقامين أيوه وموسى بيحي أغين اسكو أهيد إيه كو أحكالع أيوك على سبان محمد عبد الله يسوق مركا وسيركا جناس يا هوا نمرينا يا وحوها نينكا سيدا بريركا جود يا قبان قابضة شروين هي أفراد أحس بها والله بكون يا أفراد تمكن عينا وحكاها جدومية كحيانك جدومية جود يا قبان قابضة الله يرحمه عظيم بها جدومية كحيانك نسقى قولي هي دحي ايه لغو دورينا يي موسى بيحينا قد ديو كتل وحا هاني كيسوغا وسير اه كاب باريراي هيل كموسى بيحي يه موسى بيحي قرب سي ايو هيلي يه هيل كيسي كوا يا اخر وحا تيري يساغونا نيلا بعد وموسى بيحي وهيلي وسير كحيان كي أمنية عبد الله بكر طبعا نبا مركي موسى بيحي ودون يي مدحوين ودلها كان نقضه ولا كان بين جرين مركي ومدحوين موسى بيحي حلكي مدحوين لما كقول لسي الروح لا واحد سوي ديسا سببته عبد الله محمد دعالي وأنا سرقرا أقونهان وكل سي هاي حق عبد الله مع هاي عبد الله بكر وفوقي غير هانا وقد له سعد موسى بيسكوي موسى بيه سببته وصا حد السياسه دوغا ساري الرويل جامي سويديس نيكي مالتي اتكيدو في ليي نيكي دولتي دي حكومه دي سيلايه اي موسى بيحيس هيين انين كبريره حلكي سكو اي موسى وحو اخرست عبد الله محمد عبد الله محل محل عبد الله عده وياي قفك وياي بو اخرست خايم الوطن انه وياي بو اخرست ورفوبي هي الكيسي وانا وحوكا سو قادم انه هدو حكومه ديسا كو سو دار قران كان ايب غينيو غرني ودفتفلي هي وقام فرار رويس كاك وشرعي رو كي عين كاها كي عيد السوق حيين توري اي وحو يهي دريامي إنه قرن كل جوية كوي هاي الدنيا بتصاح مبارك مال دوت حيا بعد نبر كاسي كبير بكمتها أنت صو تاريخ مدوه أي الله هيا إم بدم بو حتى إسكو دين وحسب كل مرة مر مالك صوقة مر مالك صوقة سو قرن كانوا يبقى يو لكن هو هنقول فرار لو مو سبيح تذكر نوع عاسك وقفتها إن أنا بحبك سو كرلين وأنا تبري لابكرة هو عد بدنه تبري لابكرة مو سبيح هو بهاي لكن هو قرصي إنه عبك تبري لابكرة قار كلو بدنه كان نظيف سن كهلي لكن كا قرن دوس كاين نسك فوجي كي وان ما انت تشري لا بكورنا يعني سمعت كل دخل هاين قرن كجمهوريه الصومال لا سمعت كل دخل هاين بعد حمبارات بلي سويدي واحد كو سو كرن لي عبد الله ابو كره وهيلي هيل كي وهيلي وحي وزير كا اوغه دغاي موسى بيه من قرن كجمهوريه الصومال لا داعدو اينو يهوي قان xilka markay laga qaadanay miy aragtay abdullahi abakaro qaranka ka daba qulo ama lugoyadiisa ka shaqeynaya ama xamaadisa ka shaqeynaya may halkaas ka baxay qarannimada ka dhaba jacaylka wadaniyada ka dhaba xilka laga qaaday macnaheedu xilka kuma ahayn qaran ma wareegaleysanin marba meel kama soo gudsin mar urur weel baan sameynayaa ma oran yacni wuxuu dareemay oo qarannimadiisa ku adagay taw muuse ku wateen taas ah wixii kale mabda' xisbiya iyo aragti kale la isku diido waa meesheeda xilku waa meerso maalin baniba loo dhiibi karaa laakiin waxaa jira dad maalin xilka maalinta saa looga qaado yidhaahda halkaana waxaan kula joogay munaafaqad maxamuud kaaga ka mid ah aad baan uga nahay saxiibka aad baan wallahi uga nahay yacni qofku inuu ka fakaro ninkan aad u timi aad leedahay kii aan la joogay munaafaqnima kula joogay siduu ku aamini karaa inaad ka fikirta loo u baahan soo kana munaafaqnima kula joogay sid markaa aad baan uga xumahay saaxiibka maxamed faage xilkii oo xataa wareejinin ayuu meel kale ka hilaacay waa taariikh xumada siyaasadda ku soo kordhisay maalin maalinta ka dambeysa ku dheeraan maayo isaga waxaan rabaa tusaale labaad inaan siiyo musharax iro
برغي كلميه iyo ciid iyo wadane may kulmiyee iyo ciid iyo udub tartamayeen daahir yaal madaxweynaha ee kulmiyeena mucaaradka ugu weynaa ee ciidna tartay maxaa la yiraahdo maxaa la yiraahdo mucaaradka labaad ayaa Faisal Cali Waraabo oo musharaxa ah marka doorashooyinka soo dhow yihiin oo ay markaas Faisal Cali Waraabo iyo Siilaanyo iyo daahir yaal tartami doonaan ayaa Faisal oo eenin raadinaya taageero shacab ee Ingiriiska loo yimid magaalo kamid magaalooyinka UK ayuu Faisal shir ku qabtay taageeradiisa shirka waxa ka soo qayb galay wasiir kamid ha wasiiradii udub Daahir Riyaale oo maalmaha xilka laga qaaday ayaa ka soo qayb galay wasiirkii uu istaagay wuxuu ku yiri wuxuu mikrofoonkii ka yiri laga bilaabo maanta waxaan ku biiray xisbiga UCID muddo yar yar oo aan isleeyahay bil ugu badnaan ayuu xilka ka sii maqnaa wasiirkaasi sida caadada marka ay dadka gaska ay wada hadlaan qofka mas-uulka ah baa hadalka ugu dambeeya Faisal Cali Waraabo hadalkii ugu dambeyntii qaatay ayaa markuu mahadnaq badan sameeyay baa wuxuu yidhi waxay ahayd ogaada 2010-kii xilligii ay doorashada madaxtooyada xilligaa la qaban doonay ay bil ama laba bilood ka harsanayd dabeetu wuxuu yidhi Faisal markii uu maxaa la yidhaahdaa hadalkii qabsaday wuxuu yidhi halkan waxa ka hadlay wasiir ka mid ahaa xukuumaddii udub u dhowaan xilka laga qaaday wuxuuna yidhi buu yidhi waxaan ku soo biiray xisbiga UCID marka hore imaanshaha aad shirka noogu timi waa kaaga mahadnaqayaa buu yidhi marka labaadna waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo system baanu bedelaynay dad maanaan bedelaynay system udub la yidhaahdaan rabaa inaan bedelno oo aanu saluugno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya u saluugno systemka cidii ka mid ahaydna annaga systemkaas ma noogu tirsantahay buu wasiirka halkan ka hadlayna wasiir hore oo halkan ka hadlay oo shalay udub ka tirsanaa oo maalin dhowta xilka laga qaado imi kale u cid baan kusoo biiraa annagu maanaan dalban umanaanaan yeelan inuu naga mid noqdaan raalli kaban sababtoo ah dad nadiifa oo sistemka inay bedelaan doonaya oo cid kastoo sistemka la shaqeynayso ku shaambadaysanayd aanu arkaynay inay raalli ka ahayd wixii shacabku saluugsanaa ayaan u naqaanaa buu sidaa darteed inay xisbiga iyaga sareeyaan oo naga qayb naga soo noqdaan raalli kama nihina ninkaa waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysa taasi waxay markhaati ka musharaaci row markhaati u tahay in Faisal Cali Waraabo uu yahay nin mabda aaminsan xisbi oo maxaa la yidhaahdaa iska fogeynaya qof kasta oo shalay ku shaambadaysna shacabka lagooyadiisa iyo xumaantiisa sistemkii mucaarad ahaan aad lahaydeen waa bedelaynaana ka tirsanaa haddaba maanta waxa ku shaambadaysan adiga in allaale iyo intii shacabkani karaahiyeystay haddii tuuganimo loo tuubayay haddii musuqmaasuq loo tuubayay haddii been loo tuubayay haddii bulsho kala diin loo tuubayay in allaale iyo intii xumaan ku shaambadaysnayd xukuumaddii kulmiye ee muuse biixile uu fogeeyey ayaa maanta kula joogta waxa la isweydiinayaa sistemka aad bedelaysaa waa maxay ayaa la isweydiinayaa waxaa loo baahan yahay inaad taa ka fikirto waan hore u sheegay waxaan ku yidhi nimankan xataa kuyada ma galaan cod ma bixiyaan intaa ku daba yaacaysay dhulkaa wareegaalisanaysaa halkaas uu wada dhimatay waa wada hindurdoon waa wada xildoon waa wada maxaa la yidhaahdaa in maskabdoon laakiin xataa maalinta codka la bixinayo war 400 ku dhinac yaacaysa xataa haddeed kuyada gasho codka bixiso waxa laga codkaasi wax ma bixiyaan codka kuyuna ma galaan ana taa ku sheegay annagoo kuyada ku jirno musharaxaan codka la doonayna ku jirnaa kuwii qeyqeylinayna dhinac marmariyo marxaa la yidhaahdaa ama guryahooda hordhay hadhowna yaa guuleystay ay meelaha kale ahaay ma bixiyaan cod shacabka codka bixiyayay kugu dirin taasi waa taa waxay kale ku shaambadaysan yihiin xukuumaddii Daahir Riyaale musuqmaasuq hambeersan buuha laakiin niman ku shaambadaysan musuqmaasuqa 900% ayaa maanta ku ag jooga oo kule waxbaan kugu kordhinaynaa.
وما حسيت في بدلة سان وحنا جاي حسون كذا ده عدتك حتى مسير كأمام محل إلى هذا مسؤول كوحكو ترى إن لما أركشين هذي حكومة دي ظاهر ريالة هاي مد مسوماس وغيره وتم بيرسنت كبدان يهاي يجوا ذا مليونيرين عارفها الواحد يسوي دي سان صواب حكومة دي سيلاي أي الشد حفر سنة دوت قوي هاد مليونير تفوق النقطة واحد مسوماس وغين بقول كيبا بقول كيبا سجال بقول بين مسوماس بقول كونا دولار بلشد ولا هاي نكهة مسؤول كعنتي سجشة بقول كونا دولار سجاش نكون بقادني هلا جا طبعاً كون ومع معين ذي كسون قوي بقول كون أو دولار بالكاس أو قاد بلشد ولا هاي نكهة أي عنتي سجشة سجال هلا سجاش نكون سو قادني 1 مليون دولار مكي عنتي سجشة بلشد ولا هاي سجال بقول كون بقادني مالمي كودا نقد المليونير كوي واكو هاري رايسن ومغادر دبغي كوة دالي او قرية كوة دالي او بنقلوي الكوة دالي او قايدت كوة دالي او مشاريع كوة دالي سمينستي او بلشد وكد دايسو اياكو وحيران مكاسي اريقا يلي اهدي انا بلشد وكد دا واللي رواكي ويدي واحي كوي كورينا يا وحبا موضوع عيدك ايان ادي اد مانتا اريكي وغري اخسنا وحنو اركي مفتاح وفرمي الرو ان او اسكفو جيو dadka aan waxba tareynin wada cusub oo sida aan leeyahay half way baad soo tartay oo laba nin oo kamida maxaa leeydaada ee xisbiga kamida hoggaamiye xisbiga iyo iyo gudoomiye xisbiga labaduba ciidanka qaranka deedafeyay oo inuu jiro diiday oo in ciidanba ma jiraan anaga ciidan sameyn doona oo cadawga u maxaa leeyahay u baaqay ciidanba ma haystaan noo kaalaya ee maanta dhabarka jeebis oo tii ciidanka iyagu waa kaanu ku joogno وكعدو غنغا غودبن وكدلكني با كوتشيرو اد بان كاغا ماادنا قامن اد ياد بان ميركا كاغا ماادنا قينا بلشاهن وانا مفتاح كوشاد هرسيدي كرا حدا داديسو ددك خونا كوغو خيران اي شام بد خولا كرباش بدنو حسب ودني ان لا دبا سوين جيري ما انت هادلكا ايرو وحبو ايغا سو دجين كرا سببتو اه وحانو اركاي arinta ciidanka oo aniga ugu weyn qofka taabtaana uu iga dhintay inuu maanta ee xadib uga soo noqday halka kuwi taabtayna uu karbaashay daawadayaal oo ducayga gelin hore wax la meeday 24 inta ayaan ku soo koobayaa intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.